مدنياش گله دیگان که عاصمت دسومالن ایرگیس عیا و های کرمرین دیدین ای حقیق رادیسای کوتین مشروع بیا بلارین ته بریگ عاصمت ایرگیس احوم بوینه یا ولی به دیگان کشلیلا و گورینتین وفته و های دول استاجن مشروع احوم بوینه او استاجن جبی هم با حوله مشروع عاصی و حنا حال کاسی کادلی قارکمی ده حلبان ده گله دیگان که عاصمت ایرگیس و حین یه دهدن مالتی مشروع لفوریان و مرکیانی و حنا وارکی een lacag ku dhacday uu meel cidla ah way halkii laga xiri laha ama nimankii injineerada ahaa ee meesha maraya reer Soomaaliland aan iyagu shaqada ku lahayn aan halka kula kulmay ba aan isla garanay waxa ay idin halkaa dambe laga xiro oo labada buurood laga xiro dabatna biyahaas ay dib u soo fariistaan oo wadanka oo dhan dib u fariistaan biyahaas markaa biyo faa'iido leh bay noqon lahayn imika sa wuxuu u muuqdaa dhoobada yar uu muuqabtay مشروعاً حبه وينه سيدي سوف الشلمي سببتنا حوية روحان هيلين إن كنا رأى قان أولى أيام ماشي لكينين قف كي أقان له وحيا الله بدنا بكرين بيه هنا دوب الله صعد بيه حرة ما حتى مرو البو حب هاي الله بس ده دام أو كله رأي أو عرض الغور هم بيه صافي كنا هلك تبقلان إما كانوا دام كم إحنا أقان سنة دام عيدت إن الغور هم بيجوا هاي لكن دام كي رسمي كها أن الله سماين إلا إمكان العقد أنت على جال الشيء جي لغو قاطي سدي سو مهر جلين ويه مركز أفسمالهان صور إنه مال بدن بوحكة قلدمان مال هي وحكة قلدمان وحكة مدة كان يمكن دول تاجني أفنغريس وحلقو يلا هذا سب سيرفيس دام باله هذا وحوي وحلقو رهبا عيد وحي حاجة النجاح حاجة يمكى دين عا كت بيجي ري نجاح نجاح فديو ayaa ciidii lagu reebay ciidana Yurubi ayuu xaq hoosa ayaa sameeynaa laakiin wax la yiraahdo dhaam oo ilaa imka aanu aragnay oo meesha aanu tagnay maanta aanu dul taagnay xunba weyni aanu ku hayna ma jirto waxaan ugu soo jeedinayaa leey war hadii maalin walba aynu raadkeenii dib u raacno oo maalin walba waxaanu ay qaldamaan macna la'aan bay soo baxaysa ciidii mashruucan qaadatay ee lacagta inta la ku qaadatay وين هرت اللي ويديه؟ وفدي جاني واسي وتسعدال كذا شقق أي وحي قارين. ديجان كشليلا. أو حكومة دهوري أحمد محمد محمود سيران ياي كير جلسة بركض الله جو تلا جلينا كعب ددوينه هديجان كاسي هصي يشي جبي هم با. أي استعجل مشروع عاسي. حل بعنا دنيا يا وحي جوف قارا كله هذين ددوينه هكو دغن ديجان كشليلا يجون قطب قطب أدو الاستعجل مهمة داي لا دهاي. مشروع عبي بلارين تي عاصمة درجيسة. وحن هذا اللي دودي كمي دها. وحن ما شون مد. إن هذا الكموم الكاية والكموم الكاية مش كتيرة، بلينا الحقيقة دي تجارنو، متدرب بعض دتك هل كان بيلا مرنا يا، هل كان بيلا جس وقاعد يعيد بابي جديدني يعيد بابيل لو جديدني ورك كتر كتر نوع عاصي جديد كده السعوديين، إن واحد نوع عادات هاي، إن واحد هرت واحد بكتير، واحد إناني واحد بكتير، أي نوع عادات هاي، واحد نصام مرة يمكى، أنكو هريني، نعم كيو إناني ليرال كاس على جحر ذا، واحد ويان كأفريقيا وجوين، واحد بكتيران. Roba mooyaane wax kale oo meesha yaala ma jiraan dadkan dadweynaha meesha degan waa dad aad u wanaagsan loo soo dhaweeyay waraabiyaha Hargeysa booyadaha soo dhaweeya aan ee dadku dad dib lama aha halkaan la maray halkaan la maray midna ma taagnay waxay beerahoodii ay lahaayeen ku sharcoodii iyo dadkii Hargeysa kala doortay waxay raadin dadku inaga bixilaa sharciyeena mar uma beeran lahayn aanu dadka waraabino oo aanu gurbano okay anigu ah gudoomiyi arrimaha bulshada ee golaha deegaanka waxaanu halkan indhahayaga ku soo aragnay ceelasha la sheegaya inaana jirin meesha waxa la yiri halkii kilometir waa in isku jiraan ceelashu imikana waxaanu aragnay 16-14 ceel oo 800 isku wareega laga sameeyay waliba hal ceel baanu aragnay hal ceel ayaanu aragnay oo waliba si loogu talagalay aan isaga laftiisa loo sameyn waxa kale aanu soo aragnay حلقي حكومة دي سياد بره صحن كي قاطي قيب تي دنبه اللي دون اي ان هرقي سيا كعبتو او اكتي ده او عيلاشي علامة ده كو تالو لوغو تلق لي ان لغا شيش قاطا اما روح دي دي هرقي سا تينا الوا لقاس مري وحان وارق ناون داد هان تي دي اللي نسيي اللو سنة يا ان اي هولها نوردن سميين اما داد كان نوردن يو وحان بوق تاگن تاسينا وحوين لحساب تلا انتا كتير تدل كسومالي لن waxa kala oo noo dheertaa oo bariyahaba aanu maqleynay iyadoo la leeyahay biyihii lama ogolo oo deegaankiiba diidan oo qolo kale oo reer Hargeysa inay hadlayso leedahay biyahayagii baa la noo diiday la soo wado oo hadalka jaafa jirq
dadkii deegaanka laga dhaxabuuray iyaduna runtii waxaanu leenahay cidii waxa abuurtay iyada ka mas'uula waa dambiilayaal kuwaas ummada inay hadal iyo buuq iyo rabash ay galiyaan waa ceeb bay ka ahayd runtii anagu waxaanu ka dhursugeynay runtii gudi ba jirtay anaga meerka nooga wakiil aha markii hore gudiga xubinka aha gudigaasi iyo cidii wadeeyba waxaanu ka sugeynay inay biyo noo keenaan hadaan reer hargeysanahay anagu laakiin markii uu wasiirkii noo sheegay inay fashilmeen ceelashii ama aanay waxba ka jirin waxaan marag uga nahay in meesha wax biyo ah oo inoo soo sado inooga maqan maanta oo laynoo soo wada oo xunba wareen inooga soo socda wax booyad inoo sida mooyaana wax beebi inoo sida inaanu jirin guunti iyo gabagabadii dadweynaha ku dhaqan deegaankani ayaa waxay sheegeen inaanay diidanayn in caasimada Hargeysa la gaarsiiyo biyo laga soo saaro deegaanka Jaleela waxayna yidhaahdeen anagu haddii deeruka halkii u biyahay ilaahayna dhigay nin walba inta imika aagan taala inta halkan taaliya inta Hargeysa taala waxa badan inta Hargeysa naga taala ayaa badan kulka anagu dadkayga baqtiina mayno haddii aan urinayo biyana uma diidane waxaan leenahay taanu ma baan ogin nimanka halkan yimiye yidhi waxay haddii aan urinayo biyihii bay u diideen maantay ugu yari alaanka nimanka amaraysaan ayay booyadu ugu yari dadka iyo dameer baan kula dhimanayna inay beer ayaga baabeena waxa nooga maraga indhihiina iyo tiifigan haddii ku geynna oo dadkii iyo isu eegnay saracadii saracadeeda ay baabaday hadda ay dhex joojinay beertaydi way u yara booyadaha cideedii ku tirbiyeen loo diiday u yara booyadaha cideedii ku tirii waxna la qabeen lagu qalgareeyay u yara cideedii ku tirii riigba loo diiday waxa xariir maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.